madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada magaalada Garoowe ee dowlad goboleedkaasi wafdi ka socda Midowga Yurub ee uu hoggaaminayo ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez ayna ka mid yihiin safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Fiji iyo safiirka Iswiidhan ee Soomaaliya Stefan Tillander. Waxaan maanta qasriga madaxtooyada nagu soo booqday oo aan qaabilnay wafdi ka socda Midowga Yurub ee uu hoggaaminayo ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez ayna ka mid yihiin safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Fiji iyo safiirka Iswiidhan ee Soomaaliya Stefan Tillander. Waxaan qaadanay waqti fiican oo aan uga hadalnay xaaladda guud ee Soomaaliya, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Kulanka oo ay madaxweynaha kala qayb galeen wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta iyo warfaafinta ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Cumar Guuxraadiya iyo TV-ga City, Jowhar.